qodbida gabdhaha. Farinjiga yari waxa uu dhaliilaa arrimo muraado kaga xidhan yihiin oo aanu ka warhayn sababaha keenay. Qodobka ama qodbida haweenku ma ahayn cadaawad sida uu u dhigay ee jahliga iyo ujeedooyinka hoose xambaarsan. Gabdhaha waa la qodbi jiray, gudi jiray ama la xalaalayn jiray. Gudniinku waxa uu daaranaa in gabadha dhiig faasid ah oo caarada hore ee makaanka fadhiya laga sii daayo. Erayga la cuskan jiray ee xalaalaynta ayaa arrintaa ka marag kacaya. Gudniinka fircooniga ahi waxa uu salka ku hayaa been iyo ujeeddo lasoo dhabdhabay. Ummaddu ma ahayn ummad jaahil ah, indhola oo dhigola sida uu arko inanka yar ee reer Galbeed soo dirtay ee duulaanka ku ah ummadda iyo arrimaheeda u gaarka ah ee ay isaga ugu warroon tahay. Inanka iyo inanta yar ee reer Galbeedka ah warkooda iyo abaartooda ayaa caddaynaya jahliga haya. Qodobka gabdhuhu kuma uu imaan cadaawad iyo ciqaab darteed. Waxa uu ku yimid sababo xambaarsan caqli oo daaran badbaadada gabadha iyo guud ahaan mujtamaca. Ariga waxaa joogay geel jiro dayro ah oo noloshiisu tahay in ay geela ku dagaalamaan libaax ama ol kale. Noloshiisu waxa ay ku koobnayd dabajooga geela, waraabkiisa, daaqiisa, xeradiisa iyo dhaqaalayntiisa. Maadaama mustaqbalkiisu ku xidhan yahay 40 sannadood ayuu xaaladaas iyo ardaaga boodh kale ku sugnaan jiray. Intaas oo raxanaad ah waxa uu marayay in uu maalin uun ardaaga boodh kale ka kaco oo uu gogol, guri dugsoon iyo gabadh dhabeel ah agteeda ka soo tooso. 40 sannadood ba hamo iyo hunguri dumar waa ku jiray. Laakiin maalin ayuu muraadada la sugayay. Ninkaas aynu ka sheekaynayno ee hamuun dumar ku gaamurtay haddii uu maalin maalmaha ka mid ah fursad u helo gabadh gashaanti ah oo halo la joogta ama may dhex diiranaysa, si kastaba ha ahaatee haddii uu gabadhaas cid la ka helo ta dhacdaa soo ma aha in uu inantaas ku haliilo oo wixii dhacyaaba hadhow ha dhacaane farxumeeyo. Sawtaasi inannimadeeda iyo karaamadeeda dhaawici mayso. Qoyskii ay ka dhalatay, gaar ahaan aabbaheed iyo hooyadeed, sow dhegxumo u soo hoyan mayso. Haddii inanta taasi ku dhacdo, sow walaaladeed wax dili maayaan oo dhagar iyo dhiig soo hoyn maayaan. Inantaas miyaa guur dambe loo haweysanayaa? Ugu dambayn, sow inantaasi murugo u dhiman mayso. Sidaas darteed, nin moogow, sow inantu aayabeel noqon mayso. Sow hooyadeed karaamo guuri mayso. Qodobku intaas oo mashkiladood oo aan laga soo kaban karin ayuu ku gudbanaa. Waxaa loo qodbi jiray badbaadadeeda iyo badbaadada qoyska. Sida ay sheegeen, jahli iyo indhalaan ma ahayn ee waxa uu ahaa caqli, miyir iyo miisaan lagu ilaaliyo badbaadada gabadha ama gabdhaha. Waxa uu ahaa badbaadada dhiig daadan lahaa oo dhexmara labada qoys. Ummadda aan ka sheekaynayo waxa dhibaa ma ahayn saboolnimo iyo sababo fudud. Laakiin arrinka ay u dhintaan waxa uu ahaa xeerinta iyo ilaalinta dhegta iyo magaca. Nin moogow lagu sheeg. Maskaxda madhan ee reer Galbeedka waxa aan u sheegayaa in inta ay gudo kale iyo guryo kale ku foogan yihiin ay xal u raadiyaan boqolaalka dhegxumo ee dul gawdiida.